سلبان آذن علمي سلبان ديري او مشرح نمدي ستطبيع تبانكي بشي چين وري كغدا واقعي مغالا دبو هولي ايا ماان تاسير رسمي وغتنا سولي چغدا مشرح نمو امامن كخاتم استيد اف صوماليا وحانا مداشا اي كدا عضي تناسولي داني كسو قيب غلاي اسمو عقال مدحوينا حدا ترادا حي امامن كخاتم محمد يوسف جامع اندشال يسيدو كلا قراد عبدالله قراد صوفي waxaan musharaxani halkaas ka sheegay inuu ka tanaasulay jagadii musharaxnimo ee dhamaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Qaatumo ee waxaan leeyahay reer Qaatumo guul iyo gobnimo ayaan leeyahay ee hadii aan ka soo gudbo magacaygu waa Sareeban Aadan Cilmideel ee waxaan ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha Qaatumo 2014ka ee waxaan aan doorashadeedii ku dhawaaqay 17kii bishii January sanadkan ay ku jirnay 2014ka maanta ay tahay taariikhdu 5 bishii 6aad 2014ka iyadoo ay ka in yar ka harsan tahay muddo 2 toddobaad ee doorashadii ee baarlamaanka iyo tii madaxtooyada ee maamul goboleedka Qaatumo ee Soomaaliya ee hadii aan ahay Sareeban maanta oo ay 5 tahay waxaan u taraasulay saaxiibkay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashel oo aan ku soo wada jeedno deegaanka gobolka Cayn markii aan tashi badan sameynay cuqaashayadii iyo waxgaradkayagii halkan iyagoo ku sumay yihiin iyo garaadkayagii waxaan go'aansanay markii talooyinka meelo badan 16 maalmood talada aan u fadhinay in madaxweynuhu uu noqdo musharax aniguna aan ka tanaasulo waxaana u hoggaansamay mabaadidii deegaanka gobolka Cayn ay soo jeediyeen iyo garaadkayaga iyo cuqaashayadii iyo labadii jiif caaqil ee gobolka Cayn ba ay taagan yihiin markaasaa la ajligeed waxaan u sheegayaa shacabka reer Qaatumo in loo diyaar garoobo shirweynaha Qaatumo 3 oo dal iyo dibadba si wacan looga qayb qaato haddii aan ku sii haddii aan taa ka sii gudbo waxaan u sheegayaa qof kastaa taageerayaal buu leeyahay taageerayaashaydii khaaska ahaa waxaan u sheegayaa shacabka reer Qaatumoba in madaxweynaha hadda xilka haya uu ka sii dhammaanayo mar labaadna doorashada u taagan in la iskarab taago sababtuna ay tahay wuxuu garanayaa meesha maanta ka bilaabi lahaa muddo badanna wuu soo shaqeeyey waxaan ku mahadcelinayaa madaxweynaha dhabaadeegii uu ku soo dhabar adeegay iyadoo dhibaatooyin fara badan ay la soo deseen iyo xaalado colaadeed raggii xilka loola dhiibayna ay arrintaa yacnihi cagaha dhulka ku hayn kari waayeen in maanta laysu yimaado oo shirkaa la wada qabsadana uu suurtageliyey ilaahay baa suurtageliyey aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadcelinayaa dhinaca kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashel oo ah musharax u taagan mar labaad jagada madaxweynaha maamulka Qaatumo State of Somalia salaanka bacda hadibidkeeda leeyahay maxay ahaytay musharaxii hore ee Sareeban hadibidkeeda leeyahay waxaan leeyahay erey baan leeyahay muxuu ahaa ummadda reer Qaatumo ee hadibidkeeda halkan hawsha isugu timin erey baan leeyahay Sareeban waxaan leeyahay hadibidkeeda leeyahay Sareeban haddii aad tidhi maxay ahaytay waxaan u tanaasulay walaalkayga reer Qaatumo ee Maxamed Yuusuf Jaamac oo aniga ah kuna garab taagnay hadibidkeeda leeyahay xilka kan doorashada maxayta sidii u guuleysan lahaa marka hore waad ku mahadsantahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waxaana maxay ahayd hadibidkeeda leeyahay ii sheegay kugu bogaadanaya kugu hambalyanaya waxaan u mahadcelinayaa Sareeban aadan cilmi dheel oo xilka u sharaxnaa madaxweynenimada maamulka Qaatumo u sharaxnaa kana mid ahaa golihii deegaanka ee buu hoodle ee sida sharafta badan soo shaqeeyay anigoo ah Yaasiin Axmed Cali ahna xubnaha golaha deegaanka ee gobolka Cayn waxaan aad iyo aad u salaamayaa shirkan iyo xafladdan sharafta leh ay isugu tanaasulayaan labada musharax ee ka soo jeeda gobolka Cayn si wanaagsan oo qurux badan oo goobnimo iyo waxa weeye guurtinimo ku jirto ayaa Sareeban u tanaasulay waxaan leenahay haddana waxaan ka sii wadi doonaa halkanka halkii aan ka wadnay iyo kambeynka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay oo bisha shanaad ay tahay bisha lixaad ay tahay shan tanaasulka buuxa ee Sareeban Aadan Cilmi Dheel oo ahaa nin musharax madaxweyne u taagan xilka Qaatumo State uu u tanaasulay musharaxa labaad xilka hayay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashel
marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan u bogaadinayna tanaasulka buuxa uu bixiyay ninka leh Saleeban Aadan Cilmi Dheel. Sida xaqiiqada ah Saleeban waa nin aad iyo aad dhalinyaro u ah, waa nin maskaxdiisu furan tahay, waa nin shaqooyin badan ka soo qabtay deegaankan Suul Sanaag iyo Cayn. Baan la soo shaqaynayay markaan nahay cuqaasha iyo garaadada iyo hadii la ku dhalinyarada iyo kulliga ninka waan la soo shaqaynayay nin shirban weeye. waxa weeye wuxuu hayay golaha deegaanka raggii ahaa hayay buu ahaa waxa weeye wax badan buu ku sharabnaa aan ogeyn dabeedna tan isu sharaxay waxa weeye caam ahaan yaa haddaan nahay cuqaashii iyo haddaan nahay garaadadii iyo haddaan dhalinyaradii inaanu ku kala reebno yaanu garanay taladiina wuu naga yeelay maasha allah wuu naga yeelay. ugu dambeyntii ayaa waxa isaguna halkaas ka hadlay u duceeyay Saleeban Dheere Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Saleeban Aadan Cilmi Dheel oo musharax ahaa musharaxa khaatuma ahaa oo maalinta ku dhawaaqay goobtuu kaga dhawaaqay anigu aan joogay muddo dheer laga soo wareegay oo maanta u tanaasulay markii tolkii la taliyeen inuu u tanaasulay Maxamed Yuusuf Jaamac u tanaasulay aad iyo aad ugu mahadsan yahay ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu siiyo intuu nool yahay cimrigiisa u nool yahay walaal iyo sharaf inuu ku noolaado ayaan ilaahay uga baryaynaa. Madaxweynaha dadka reer khaatoona waxaan kula talinaa sidaa uu la taliyey wanaag iyo midnimo iyo wax wada qabsi iyo muwaafaqo inay hawshooda ku wataan oo ku dhammaystaan kuwii maarta xil qabtana waxaan ugu rajaynaa. musharaxan ayaa waxuu noqonayaa musharaxii ugu horreeyay ee ku dhawaaqay inuu taagan yahay jagada musharaxnimo ee maamulka khaatumo isla markaana sidoo kale waxa uu noqonayaa musharaxii ugu horreeyay ka tanaasula musharaxnimadiisa. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Shamsaad, Taleex.